waa ka fantarannahay waa ka fantarannahay laakiin waa fadhiyaan hadda waa fadhiyaan waa joogan waa joogan alxamdulillaah waa imaadeen khayr badan allah siiyo waan heshiinayna wax naga halaaba malaha hadda heshiisaanahay hadaan heshiis ahayn ayagaba ma imaadeen ayagaba ma imaadeen fariga kama soo galeen bariyadii ayaga ay noo yeeraan saanaan ugu tagayna waxaan isla gafeynin malaha horta taas ha la ogaado maxaa yeelay dadku waa isku mid tolku waa la wada dhashay waan isku sasalaysan yahay fartaan hadday i xanuunto aniga jirkeyga kale waa wada xanuunaa dadka oo qaraabadoo naga aroodina saas oo kalaan isku nahay sidaasaan isku nahay meel dheerna nagama jiraan waan usoo imaan doonaa hadday ilaa yira aniga hadalkayga intaasu ka kooban yahay walaalayaal waa mahadsan tihiin khayr badan allah in siiyo gaaro kaasina waa sidaas qaraabooy marka sidii aan walaalahaas naga maqan u raadin lahayn kama maaranno nagama maarmaan aan raadinno walaalaha aan raadin odayaala qabnaa badan oo samakatalis ah waxaan codsanaynaa inay walaalahaas maqan naga noo raadiyaan qaraabooy aniga warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa waxaan waa wada leenahay ninkii la siiyaba ninka kale waa la mid waxaaba yaraatee maanta qolo la siiyey oo maarata jufo la siiyeyna wax usoo kordhinaayo badan ma aha qoladii laga qaadayna wax weyn usoo kordhinaayo malaha waa wada ogsoonahay qaraabooy marka kursigaas kuraastaas aan isla wada raadinno inaan isla wada raadinno mooyaane wax aan haba yaraatee gooni nin wax u keeni kara ma laha nin gooni wax u keeni kara ma laha marka sida ayada ah inaan maaratay qolo dadkii naga maqnaan aan raadinno aana soo ceshanno waa walaaltinimada maaratay dadka ka dhexaysa waay nin jeclays oon ku siina male aqligayna iyo mabda'aynaa meesha galay xumaan aan ciddoon aan u qabni ciddoon aan u qaadayna ma jirin tanina waa middaas midda kale walaalyaalow waxaa fiican ninkii walaalkiis ka taga waraabaa cunaa ninkii walaalkiis ka taga waraabaa cunaa walaalaheen waa naga maqan yihiin sidii ku raadin lahayn oon ku keeni lahayn kini buuxaugu waraabiyaa liiraha hadday naga maqan yihin wax ilahay moo samayn karna male waxaan qabsan karana male gogosha niminka noo qaaday khayr allah siiy kursiyaa nuga soo baxday qalbigeena laba kursi ee soo geliyey haddaanan midoobin oo aan mid noqonin labada kursiba waa dhumaan haddaan midowno oo labadaas kursi annagoo midi aan raadsanana waan helaynaa shantan sana waa isnaqaanaa muxuu ahayta weytaan waa isaqanaa nin walba awooddiisa ayaa lagu qaymeeyaa sanadka dambe haddii aan u istaagna mb waana la qaymaynaa waan helaynaa idana marka walaalayaalow aan iswada raacna aan meel soo wada jeesanna dadka naga maqan sidaan u raadsan lahayn aan galno marka insha allahu tacaala adal ku dhiiraan mahayo dhammaan reer aabbahey weytaanka halkaan isugu yimaaday dhammaantiina waa idin salaamayaa abkaysiidina dhammaan waa idin salaamayaa salaanta islaamka idinku salaamayaa aad iyo aad baan idin mahadcelinaynaa walaalka hadduu ku yiri sheekhasii sheegay waa maqlayseen in la cajiibo waaye aad iyo aad aad u mahadsantiin saad noogu cajiibtan walaalayaal annagu waxaan howlkan maanta ugu kareynay inaan tolki aan u mahadcelinno abkaysidiin aan u mahadcelinno annagu kaligaayna waxaan leenahay male waxaan meelka bixin karna male annagu hadduu al yidhaha dad walaalo aan nahay oo ehel aan nahay ayaan kursi isku haysanay tolkii noo kala karqaaday kursigii lagu soo wareejiyey ayaan maxad aan u celinaynaa walaalahayna laga qaaday ayagana waa mahadsan yihiin haddaa joogaan iyo haddaay maqan yihiinba walaalahayna waaye meel aan u kala maarmayna ma leh waxaa la yidhi laba hindhood ma kala hurdaan laba hindhood ma kala hurdaan wixii naga maqan walaalaheen maqan waaye inti joogda waa idin mahadcelinaynaa waxaan idinka rabnaa kursigii waxaa iskale abkaysiidin leh shaksi ma leh waxaan isugu imaanay kursiga kasta aan leenahay waa wax noo dhaheeyo waaye haddana waxaan idinku codsanaynaa kursigii abkaysiidin leh oo khaas ahaan ciddii aad siiseen inaad nala raadisiin oo weytaanka kaleoo naga maqan aad haddana aadna raacdiin hadduu alla yidhaaha hantidaan idinka baahannahay
xoolaha idinka baahannahay, xoogga idinka baahannahay, kursi idinkaan keeni kara, anaga waxba ma keeni karno. Farka lagaada foorma dhaqdaa la yidhi, walaalahayn oo naga maqan oo ehelka ahaayeena idinka labada lagu maqal iyo tala wartiriya noogu badan weytaan aan xanaga badan ma jira laflab markeena dhaq waxaana duleeyey oo na dhibay waxa weeye tala xumo waxaan leeyahay talada haddaad hesho lagu habsadaa fiican nimankaas walaalayn insha allah markay carabooyaan way imaan doonaan annagana waa xaalmarin doonaa kamaanan eexinasadii aftiin macal cabdirun uu sheegay gartaana la martay laba nin haddii loo kala qarqaada gartana bay raacaysaa labadaba wada raaci mayso marka walaalayaalow waxaan leenahay sidan leh labaatan brofesor uu leeyahay jaamiciyaal nooc kastaan leenahay weeshii aan maanta annaga dhigno ayuu weligaas taagnaanhayaa annagana waxaan doonaynaa sidan inaan fadhiga ka kicinno shantan haddayna dhaqsan dambe inaan kursi mb raadsanno mana waynayn waad ogtihiin waagan cabdullaahi aabajina allah u naxariistee aan soo dhisayni waxaan arkay xaji maxamuud saa u soo wareegay isagoo kabiisa qabto sirtayd banaan ku dhacay ilaahay baan ku dhaartay inaan been sheegay kabiisa isagoo qabto isagoo hortaan kabaa ka siibaani waxaan nahayn iyo maalintaas tiradeenna waxay ahayd waa iska warqabnaa maantana waxaan nahay waa la ogyahay marka waxaan leeyahay walaalyaal madax sagaara baqi barar uma kaloo gooya aan isku duubsanaano wixii maqan aan gacanta waadinna koorta allaha maqashiiya wixii dambo noo dhimana waxaan leenahay wiilasha ma kala jecelan waa midigta iyo bidaxda nasiibna nasiibna anigaba baddaana intaan hadda ka odhog wax ka raadibaad marna waya marna heli madheera waa bad shanta soomaalida ku wala nool meel weytaan kilix aad joogo annagoo midni haddaan tagna wax kasta noola quuraya haddii maanta weytaan aan gogol u dhiganno oo dhahanna war weytaan asalaamu calaykum calaykum salaam war hadde ilaa nabi aadanaad wax soconaysa lixdan sana kenya u socotaa idinkun baa lan soo dhisay markaan kursiga qaadanna waad naga dabamaadeen waad naga soo rideene annagana inkama xumaanina waan ku raacnay hambaan sugayna noomaad hambayni maanta labada kursiba inta soo dhiga haddaanan weytaan inaad naga garaaba waa maaquul laakiin hadda diyaar umaananiin maanta diyaar umaananiin waxaan leeyahay ninkii wanaagga fiirinaya allaha la jira kii gaar u socdana allaha soo toosiyey midnaa midnimaa meel lagu gaaraa wanaaga meel lagu gaaraa diinta aan akhrisanaynin dhowr sano oo intaa soo kun oo marra la akhriyay meelaan dhici mahaysa